جامعة أحمد عبدي برساب كقبل كمبرد الشيخ يا ما تسيس وقتي أردي دي كل ستة ترتن كل شيء قرا أو هير كل يوم الحوينا الصومالي لان موسى بيح عبدي أردي لا سايا قاري يا فربقول يكوب يسطن أردي تو بركنا وحوقفر ميتونا دكسي قدر ويني يسقى وسعند ونا مدرس غال بلادة هو أكن برساب كا أما قدومي قبل كمبرد الشيخ جامعة أحمد عبدي وكور بحني تو بركني تا أو أي نقطة رد يا رجوجي دلني يردي كقريب قال يسي برنامج كشقة قرا waa barnaamij qiimo weyn ugu fadhiya qarankan ee waa markii koowaad ee intii Soomaaliland ay jirtay ee la hirgeliyay barnaamijkan shaqo qaran madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guuleystay barnaamijkan inuu hirgeliyo oo kamid ahaa ballan qaadiyadiisii uu ku galay ololihii doorashada barnaamijkan qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiya gaar ahaan dhalinyarada reer Soomaaliland maanta halkan waxa diyaar ku ah 432 dhalinyaro ah oo inama ah oo ka qayb galaya carbiska sagaalka bilooda ee darar weyne marka ay dhameystaan waxay noqon doonaan shaqaalaha dhamaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ay ka hawlgali doonaan haday ciidamada kala duwan tahay iyo haday wasaaradaha kala duwan tahay runtii arintaas waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku u siiyay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee barigi hore odayaal baa kaxayn jiray wasiirada kaxayn jiray maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi marka guul bay u tahay dhalinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa dhalinyaradu waa xoogii qaranka waa madaxdii barito carbis bay gelayaan waxa loo baahan yahay inay u adkaystaan inay u dhabar adeegaan sagaalka bilood ee treeringka marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo ugu dambeyntina waxaa dareenkooda cabbiray qaar ka mid ah ardayda tababarkaas u baxaya magacaygu waa Cabdixakiin Cali Cige oo ka mid ah dhalinyartii ku guuleysatay shaqo qarankana soo baxday jaamacadda Hargeysa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarta ugu horeysay taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka mid noqotay barnaamijka shaqo qaran aad bay farxad gelinaysaa dhammaan waxaan kaloon u hambalyeynayaa ardaydii kala duwanayd ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland iyaguna ku guuleystay barnaamijka shaqo qaran guud ahaan dhalinyartii soo xiraysatay shaqo qaran aad buu tiro badnayd waxay 2000 iyo dheeraad waxaa shaqo qaran ku guuleysatay 1500 oo aan hubo in ay ku soo baxeen aqoontooda iyo kartidooda ee ay jirin cid ka caawisay oo qadarka iyo nasiibka Ilaahay aan ahayn sidaa darteed waa markii ugu horeysay Soomaaliland ay ka hirgelisay barnaamijkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muadin iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka isagu haakii imtixaankan qaaday si cadaaladana u soo saxay qof walba iyo darajadii uu keenay ayuu qof walba ku meel maray ma jirin cid gaar ah ay wadatay ama cid gaar garab ka siisay oo barnaamij qof kasta aqoontiisa iyo qalinkiisa uu ku helay aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu noqdo mid si weyn dadka Soomaaliland wax ugu tara dalka wax ugu tara dadka wax ugu tara aad bayna u rajeynayaa in wax weyn aanu ka bedeli doono jamhuuriyadda Soomaaliland Suhayb Shafeey Maxamed Star TV Hargeysa